arintaas waxa uu dhaacina ka dib habeen baa lagu sameynaya, laakiin tirtirid ma jirto. Waxaad moodaa in hadalkii shalay uu dhaacay hoggaanka nabadgelyada iyo hadalka madaxweynuhu inay ahaayeen kuwa aad isugu dhow, ama baa luuqadda lagu soo diyaariyay ay ahayd mid hal mid ah. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran qaybtiisii labaad oo idiin soo gudbinayno isla caawa. Waxaa toddobaadkan qabsaday baraha bulshada ee dowladda deegaanka iyo dhammaan hadalhaynta bulshada deegaanka ku nool, kala dirista ama isbeddelka lagu sameynayo ciidamada gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa Ethoobiyaba. Waxaa maanta kulan yeeshay dhammaan saraakiisha ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha iyo guddiga amniga oo hoggaanka nabadgelyada ka mid ah. Waxay ku tashadeen ama ka tashadeen qaabkii ciidanka isbeddelka loogu samayn lahaa. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo khudbada dheer ka jeediyey goobtaasi wuxuu sii sheegay qaabka loo qaybinayo, wuxuu u faahfaahiyey isbeddelka sida loo samaynayo. Hawshaas oo uu ku dheeraaday ayaanu idinka xog waramaynaa, idiinna soo gudbinaynaa. Waxaa igu heliyay garabkaygana fadhiya wariye Muxidiin Xarago. Muxidiin, soo dhow. Cabdiraxmaan, waan dhowahay. Daawadayaasheenna waan salaamayay. Rabadaan wanaagsan ayaan leenahay. Toddobaadkii ama tobankii ugu dambeeyey rabadaan ayaa dabcan la marayaa. Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Muxidiin, bal waxaad iga warrata, maanta waxaa kulan yeeshay iyadoona hawsha ka warhaynay, xalayna ka warranay barnaamijkii kan ka horreeyay. Aynu kaga warranay qaabka iyo sida loo kala dirayo ama isbeddelka loogu sameynayo ciidamada deegaanka. Maanta waxaa kulan yeeshay saraakiisha darajada leh dhammaan wixii dhibca leh ee ciidanka gaarka ahaa iyo madaxda deegaanka, madaxweynaha iyo guddiga amniga iyo hoggaanka nabadgelyada. Waxay ku wada hadleen maxaa isbeddel hawshii ka soo baxay, sideas wax yahay. Cabdiraxmaanow, waxaan la soconayba sida wararkeenii horena aan ku baahin in Ethiopia qorshe in ciidamada dib loo habeynayo deegaanada. Intaa wixii ka dambeysay, deegaanka Soomaalida waxa uu noqday deegaankii koowaad ee isagu marka si aan ka barsho lahayn arrintan u meel marinaya ama u falcelinaya. Bulshaduna way ka falcelinaysaa, dabcan xukuumadda lafteedu waa ay ka falcelinaysaa mar haddii ay shirar joogta ay ka gasho arrintan. Waxay ka dhigantahay inay ka falcelinayaan. Marka maalintii horeysay waxaan la socon war saxaafadeed ba soo saareen, maalintii labaad haddana waxay maalintii koowaad war-saxaafadeed bay soo saareen, maalintii labaad kabineedka fadhiisto laga wada dooday, maalintii saddexaad haddana golaha amniga oo shalay ahayd kulmay, maanta haddana waxaa kulmay saraakiisha ciidanka liyuga iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu kala hadlay qorshaha laga damacsan yahay ciidanka. Ciidankana waxa uu sheegay ama ay mas-uulinku meesha ka sheegay inaan ciidanka la kala diranina, balse laakiin reform lagu sameynayo. Madaxweynuhu waxa uu dhaliilo u jeediyay dadka macnaha adeegsanaya in la kala dirayo ciidanka, oo gebi ahaanba ay noqonayaan kuwa meesha ka baxaya. Laakiin wuxuu dhahay reform baa ciidanka lagu sameynayaa, ciidan la tirtiraya maaha. Marka laba eray in la kala qaado weeyaan, erayga reformna waa dib u habeyn ama dib u cusboonaysiin, tirtiridna hadday noqotaan dee waa un ma garanaysaa wax la baabiya. Marka reerkoodii aada. Marka madaxweynuhu dabcan arintaas waxa uu dhaacina ka dib habeen baa lagu sameynayaa, laakiin tirtirid ma jirto. Waxaad moodaa in hadalkii shalay uu dhaacay hoggaanka nabadgelyada iyo hadalka madaxweynuhu inay ahaayeen kuwa aada isugu dhow, ama baa luuqadda lagu soo diyaariyay ay ahayd mid hal mid ah. Wuxuu sheegay in ciidanku darajadooda iyo mushaarkooda iyo waxyaabaha ay helayeen kabista inaynan waayeyn inuu sidooda ugu soo soconayaan, iyadoo loo bedelayo booliis caadi ah. Wixii ay liyuga gaarka ah ay ku helayeen, xuquuqda ay ku helayeen oo loo bedelo booliska caadiga ah unbay helayaan buu dhahay. Waxaa intaa kasoo baxsan obshinada ah inuu federaal ay ku biiraan iyo inay booliska kale ku biiraan, iyadna waa iska caadi. Laakiin totalkeeda banaan waxaanan iyada aanan shaki ka jirin in ciidamadii liyuga la dhahay magaci liyuga inuu isagu gebi ahaanba meesha uu ka bixi doono. Waxaa khudbadda madaxweynaha ka mid ahayd in loo bedelayo dirayska iyo magaca iyo taliska, laakiin wixii kale oo dhan ay ka waxaysmayaan. Marka sidaasi ma darajo iyo dalacsiin nin booliskii la dalacsiiyo, mise waa hoos u dhig iyo yacni sidee noqonaysaa? May taasi ma noqo, hoos u dhigna ma noqonayso, dalacsiinna ma noqonayso. Magacin baa laga bedelayaa, dareeska haddii laga bedelana dee kii horeba maalin la wadin baa wax laga bedelana dhowr sano ka hor, kii ay wadan jireen waqtiga hore.
marka dareeska loo xiray dabcan waxaan maleynayaa waa dareesyo booliska la isku garanayo booliis federaal hadii noqdaan ka federaalka loo xiraya ki military noqdaan ka military ka deegaanka hadii la dhahana ku heer deegaan aanba loo xiray asagana lagu aqoonsado ciidamada waxa madaxweynuhu sheegay in ciidamada liyuuga ee gaarka ah ee deegaanadu leeyihiin ay magacan iyo shaqada ciidanka gaarka ah ee laftooda dhibaato ku hayd askarigu hadduu maanta oo baabili baani ma kala wadaagna xadka waran iyo noodh wax yar noo jirta askarigu hadduu halka isagoo liyu booliso dharkiisa xidhan ama qoonsigiisa wato halka gaaro waa la soo culinayaa oo lama aqbalayo inuu tago ama dhex galo naasareed iyo dhis sababo xarunta dalka aan ma wati karaan ba totalkeeda banaanina warqad iyo ay fasaxyo haystaan mooyaan laakiin imika hadii ciidamada dib reform loo sameeyo oo hal booliis la sameeyo ciidan hal ciidan federaal la sameeyo oo xagga lamaha ammaanku noqdo hal ciidan oo awood kuleh oo federaal ah waxaa sahlanaanaya in ciidanku isdhex galo waxaa iska bedelaya sidayse isku dhex galayaan isagoo booliis gaar oo deegaanka ah waddanka hadduu dhex geli waayey isagoo booliis ma dhabanya ama booliis caadi ah muxuu kaga bedelaya new booliiskii oo deegaanka waxa uu kaga bedelayahay liyu boolis marka horeba sharci ma ahayn laakiin kan sharciga lagu salaynayaa marka askari sharciga ku salaysan adisabana laguma qaban karo naasareedna laguma qaban karo baxridaarna laguma qaban karo laakiin ciidankani maadaama waa ciidan aan sifo sharci ah marka hore aana lagu aasaasin ujeedooyin gaar ah loo aasaasay ujeedada gaarka meeshii loogu aasaasay unbaa la rabaa inuu imika askari waduu uu ku jiro defenskiisa dee in meesha lagu ogeeyo xeradiisa inuu jooga fiican laakiin hadduu ka baxo dee xuquuqdii iyo brigeedkii uu ka tirsanaa iyo waxyaalihii macnaha lama fahmay meel tixraac ma jirto laakiin ay qaban jireen ciidanka new booliisku ciidan military ahaan tababaran bay ahaayeen dagaalay geli jireen xuduudaha ilaalin jireen kormeerkay samayn jireen checkpointyada iyo meelaha sharciyada lagu baadho deegaankay joogi jireen kaaramaray joogi jireen magaalo qaran bay joogi jireen dhulka oo dhan yani meel kasta oo sensitive ho ama dad lagu baadho checkpointya ama xad ho ee waddanka laga soo geli kara iyagaa si adag u ilaalin jiray shaqooyinkooda ama waxba iska bedelaya marka hadda laga dhigo hubka iyo wixigaa madaxweynuhu horta arrinta uu ka hadlo wuxuu dhahay waabad nasan doontaan haddii arrimaha xuduudaha la idinka soo qaado oo federaal baa ku xaqle amaba lagu siiyaa kabis iyo diyaarada iyo technika iyo waxay kula dagaalamaan xuduudaha ku sugan la siiyaa idinka waxaaba meydan haysanine ciidan federaal oo intaasu dhan la siiyo kabis la siiya u xilsaaran wixii xuduud ee international borderka laakiin idinka waa wixii xuduudka dabcan wixii joogpointiya ay noqotay deegaanka sidooda caadigeed buu soconayaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay booliska kuwa inta dowladda federaalka iyo militariga iyo federaal booliska ku biirtay waa goonideeda laakiin inta lagu xoojinayo booliskan caadiga ila boolis caadiga waxaa jira marka hore intaas qaar durba waxaa la geeyay ciidamo federaala sida magaalo tan xoodhley oo kale dhiigleley oo kale dhagax buurka baxeed oo kale meelaha qaarna boolis new boolis iyo federaal baa isku jira meelaha qaarna federaal bas lagu wareejiyey mayna taasi isbedelka qayb ka ahayn mise madaxweynuhu taa muraxba may taasi federaalku meel walba way joogeen marka hore way wada deganaayeen way joogeen imika intii ugu yar dambeysoon bay kasoo yar baxbaxeene way joogeen taasi tan federaalka ayaa ku shuqulo xuduudaha internationalka aan la leenahay ee heer caalami ee diyaaradaha ule siduu sheegay madaxweynuhu tii aan la wadaagayna maamulada kale ee aynu weliba haysayna ee sida canfarta iyo maxayga dhan walba ahay ee weliba xiniftu inaga dhexaysay iyaga yaa new booliisku inaga ilaalinaya taas lafteeda madaxweynuhu waa uu sheegay ciidanku sidoodan bay ilaalinayaan buu dhahay booliiska deegaanadu ay leeyihiin ee booliiska laga dhigayo xuduudaha iyo qabiilada xuduudaha dabcan qabiilada lafteeda xuduuday leeyihiin oo reer hebel meelaha la kala degaa marka wixii xuduudahae qabiiladu si ay u kala degaan iyo qabaleeyadii iyo degmooyinkii iyo deegaanada kale la wadaagayo iyagoo booliisa unbay ilaalinayaan wax iska kin bedelaya ma jiro buudhaa madaxweynuhu oo xagga gudaha wax iska bedelaya ma jiro laakiin waxa isbedelayan waa howlgalladii ay fulin jireen ciidankani ay sida ciidan militari ahaan u fulin jireen ama xuduudaha dheer ay sugitaanka ha noqoto amaba dagaalada ay gelayeen ha noqoto waxyaalahaas baanan imika bay mas-uuliyaddaasa laga qaadaya laakiin wixii kale way sidoodii u wadanayaan shaqada kulmay maanta kulanka ku weeriyey dhammaan ninkii dhaawacee sariir jiifo mooyeen ninkii darajo lahaa shambal shaalaq iyo waxyaabaha loo kala waxeeyo ilaa general iyo wixii lamidka ah ee new boolis ah way wada joogeen askarigii dablaha mooyaane ma ogolaadeen oo ma ku qanceen iyaga dhankooda wax hadal ma laga haya ciidanka waa run oo ciidanka intuu mas-uuliyiinta hayd ama horjoogayaasha ciidanka saraakiishii baa la isugu yeedhay
arrintana waa loo sheegay arrinta in wax guud oo dalka ka socdo oo laga labanlaabeynayo inay tahay waa loo sheegay marka shakhsiga soo go'an go'aniga gaaraya isaga u taala laakiin ciidanka si guud talada ciidan qaatay baa way kaayeen afayeen ka ciidanka liyuuga oo dabcan nin lagu magacaabo cabdi cali sareeya cabdi cali magaciisa aan jeclahay baa hadlo wuxuu sheegay inay si dhow la socdeen arrimaha dawladda federaalka ay wado ee in dib habeyn lagu waday oo lagu sameeyay ciidamada wuxuu dhawaan soo dhaweeyay anaga dhibaato badan oo haysatayna waan dabcan waaban naga fududaan oo hawlihii dheeraa iyo soo jeedkii iyo howlgalada nolol diray waan iska nasanaynaa dhibaato aanu kala kulmaynay deegaanada kale hadaan safarro oon haddaan adhisaba u kacsanaa annagoo dhikaarkanaga ciidanimada awadana aan nala aqoonsanayna iyadana fursad baanu aragnaa in dib habeyntaasi sharcigana lagu salayn doono askariga laftiisa waxaad moodaysa inuu isku maqraad furayo inuu sharci darrada ku shaqaynayo wuxuu leeyahy wada sharci maana ku asaasnayn marka ciidanku way hadleen way soo dhaweeyeen arrintan waxaad moodaysay kulli iyaga iyo wixii qalbigooda ku jira anagu ma ogin laakiin ciidan hogaaminta sare la qaatay bay yihiin marka madaxweynuhu arrin uu ka hadlo kala jirta horta mustafa nin hadal cadcad weeyaanoo hadalka lama gabado waa nin hadal cadcad waxa uu dhahay dad kale xuduudka yaa ina sugaya iyo yaa inaga celinaya dadkii iyo waynu baaba'aynaadahaya xuduudka ciidanka qudhihi ma sugaya buu dhahay ama ciidan maba suga buu dhahay xuduud macnaha nabadgelyada deegaan ama dal deegaan ama dal securitygiisa waxaa suga waa hogaaminta oo qeybaheeda kala duwan hogaaminta madaxweynaha koobka a cabinetka laba ka golaha xildhibaanada ilaa odayaasha dhaqanka dadkaasoo isku tegay baa wixii security policygooda yaa keena fikirka ay keenaan iyo arrinta ay keenaan bay ciidankan enforcement ahaan ama fulin ahaanba loo geeya way fuliyaan oo amar haddii la dhowr ha la qaado tallaabada ciidanka qabtaa la odhan oo qalba laakiin securitygu macnaha ciidanka nabadgelyada ama askari isagu security ahaan waa howl furiya ee isagu maaha kuwii amniga macnaha qorshaheedii amaba dee maamulka amniga siyaasadda guud iyo cidda marka hogaaminaysa ayaa ku shaqala budha madaxweynuhu marka taasi waxaad moodaa dad kale waa lanagu soo duulayaa wax ka bedelaya ma jiro duulitaankana kolba ninkii joog marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu kalsooni badan muujinayo ee kulley abiyana wax laga yaaba inay isog yihiin qorshayaasha marka waxaad moodaa inuu madaxdaas xisbiga xukuumadda odayaasha dhaqanka iyo baarlamaanka iyo waxaasi ay securityga ilaaliyaan oo go-aankaay gaadhaan ay ku ilaaliyaan xadadka iyo dariska haddayna ciidanaysan maxay amrayaan iyaga dagaalmay uuba sheegay hadalka waan israaciyay ciidanku ma keenayaan wixii tale ahay securitya in waxaa qaadno laakiin madaxda madaxweynuhu koobka iyo cabinetkii iyo baarlamaanka la isku tegayo ilaa odayaasha dhaqanka odayaasha dhaqanka waxay ka mid tahay wixii bulshada ah bay horjoogayaal ka yihiin bulshada muuna ka rabin madaxweynuhu madaxweynuhuna wuxuu horjoogo ka yahay xukuumaddii baarlamaankuna waa sharcigii cabinetkuna waa xukuumaddii marka maamulka siyaasadda ka jirta iyo madaxda dee wuxuu waa madax yo minjo soomaa wixii madax ah yaa mas-uuliyadda leh iminka cabdi iyo mustafa siyaasadooda qofa siba u arkaa soo maa cabdi waxaa loo arkaa inuu ciidanka suu adeegsan jiray mustafana uu suu adeegsanayo marka taas unbuu cadaynayaa oo ciidanka macnaha jahaynta guud cidda talada haysa unbaa ku shaqale marka wax loo baroorta ma jira buu dhah aad iyo aad buu mahadsan yahay muxuuyadiin xarago waxaanu idiin soo gudbinayna idiin falanqaynaynay kulankii ay maanta yeesheen taliska ciidankii new boliska iyo madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida iyo qaar ka mida golaha amniga tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaan kaga tegaynaa siyaasiya ammaano allah